munaasabadan iyo ka qabsoontay hotel guleed ee magaalada Hargeysa ayaa waxa lagu soo bandhigay bugaag waxana ka soo qayb galay dhalinyaro qoraa haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ugu horeenba waxa munaasabadan ka hadlay Cabdiraxmaan Nuur Ciyaal oo ah gudoomiyaha shirkadda Heema Books oo ah shirkadda daabacday bugaagtani waxana uu sheegay inuu barnaamijkani ka duwan yahay barnaamijyadii hore ee lagu soo bandhigi jiray bugaagta isagoo sheegay inaanay ku soo casuumin siyaasiyiin iyo cid mataleysa xukuumadda Soomaaliland waxaan ka warramay maraxilkii kala duwanaa ee uu soo maray ee dalku waqtiyadii hore waxbarashadu sidee ahaan jirtay iyo halka ay marayso maanta waxa uu sheegay in shirkadooda Heema ay wasaaradda waxbarashada kala shaqeyso sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta Soomaaliland dad badan kulliiba way ka dhareegsan yihiin shirkadayada iyo ujeedooyinkii loo aasaasay waad ogtihiin oo dalkeennu wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo xagga waxbarashada ah sidii dalka loogu soo noqday ama ay Soomaaliland xorriyadeeda ula soo noqotay dhowr iyo labaatankaas sano ka hor marxaladaha uu soo maray waxaa ka mid ahaa waqti waxbarashadu aad u burbursanayd waxaa ka mid ahaa waqti aanu jirin macallin tababaran aanu jirin buug wax laga dhigto aanu jirin fasal la fadhiisto intaba oo maanta halkan ay fadhiyaan rag badan oo kulliiba aan filayn inay wax ku soo barteen xaaladii nooca ahayd dad culays badan baa saarnaa oo tiro badan oo macallimiin oo runtii culayskoodii ugu saaran yahay intaasoo fasal oo dugsi oo dugsiyada dowladda qaybta waxay Heema go'aansatay inay kala shaqeyso wasaaradda waxbarashada waxaanu daabacnay shan iyo lix iyo sagaashan buug oo isugu jira dugsiyada sare iyo hoose waxaa kaloon sameynay lix iyo konton buug oo laga soo turjumay luqadii af soomaaliya ku qonaan ingiliish loo turjumay intaaba maanta ardaydu waxay wax ku baranayaan oo ardaydu ay isticmaalayaan bugaagta laga soo bilaabo laascaanood ilaa iyo saylac sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga bugaagtani tafatiray qoraa Xasan Maxamed waxaana uu ka waramay bugaagtani uu tafatiray iyo xogta ku duugan mid kastaba isagoo sheegay buugga koowaad inay ku jiraan fasiraadda riyooyin sidoo kale waxa uu sheegay in buuggani ay ku jiraan aayado badan axaadiis iyo sheekooyin xiiso leh oo ay xigmadi ku duugan tahay buugkiis waxaan idinka mahadcelinayaa sida wanaagsan aad uga soo qayb gasheen baaqi aynu idin jirinay annaga iyo Heema oo ku saabsanaa buugtaas intaanan hadalkayga bilaabin waxaan doonayaa inaan iyo sheego buugta isaankeeda Heema ayaa samaysay haday sida qaabka ay tahay oo jildiga kore Heema ayaa samaysay oo isku dubaritay sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Muuse iyo Qoraa Cabdinaasir waxayna faahfaahiyeen buugga riyooyinka oo ay sheegeen in laga helayo riyooyin badan sidoo kale waxay tilmaameen riyooyinka lagu saadaalin karo siyaasadda marka aynu maqlayno daafur ummad marka wax daafurayso waxay wax ku daafurtaa hadba heerka ay wax akhrido laakiinse bulshadu marka aan waxba akhriyin gobol madooba u dhaca mana garato waxa socda iyo waxa iman doona toona daraa akhris luu gaadinaya oo dadku waxa ma akhriyaya dadkii wax qorayna way badanayaan dadkii wax akhriyayna maba jiraanba qofku buug waxaan u fiirsaday qof kooranaya buug waa dhameeyo waa bilaabay boqol beji buuga qof kooranaya waa bilaabo waa dhameeyo hadda toba qof u qaybiso laba qof baa laga yaaba Sakariya Cabdilaahi ayaa isaguna waxa uu sharaxay buugga labaad waxaana uu ka sheegay saddex qaybood qaybta koowaad taariikhda buugga qaybta labaad cidda akhrisan doonta buuggani iyo fikirka guud ee buuggani uu xambaarsan yahay wuxuu muxuu ahaayey la daabacay berigii ugu horreysay waxaa laga bilaabay buuggan daabacadiisa ama waxa qoray nin faylasuufa oo hindi ahaa oo uu ka dalbaday muxuu ahaayey boqorkii waqtigaa xukumayay muxuu ahaayey hindiya oo la odhan jiray Dabshaliim faylasuufkana magaciisa waxaa la odhan jiray Baydaba intii munaasabaddu socotay waxaa halkaasi lagu soo bandhigay sheekocod oo ku saabsan buugga labaad ugu dambeynba waxaa munaasabadda soo xidhay Agasime Cabdilaahi oo ah madaxa adaahibta wasaaradda waxbarashada isagoo sheegay
in horumarka Soomaaliland gaaray ay ka mid tahay dhinka waxbarashada waxana uu sheegay inay tahay wax aynu ku faani karno Soomaaliland waxbarasho dhinacyo badan sidee la waxbarashada maaha mid buug laga barto ama waxa tagis buug la yiraahdo maaha waxbarashada waxa laga dhaxay waxa laga bartaa waxyaabaha la yiraahdo kaabayaasha waxbarashada kaabayaasha waxbarashada waxa ka mid ah kuwanaynu caawa cadu ku daahfurayno oo kale iyo kuwo badan oo hore loo daahfuray iyo kuwa soo socda oo aanu ka warhayno in rag badan oo aqoonyahanna oo dhalinyaro iyo waayeelba ay gacanta ku hayaan نشاط فرحان علي ستار تي في هرقيسه